عارض كمين كهين بالله ترتمية ومصبيح عبدو أمر لبالة ترتمية ومشرح كلي شو وضعنا نلا ترتمية عدنا نلا ترتمية سا يا إلا إمك حسبك كل مية جديه سكون حرفنا سا إلا أو حسبك كل مية وفولنا يا وفرشة ودلا أنا وح قبل خلاف سوق بجواب يا متشرو وح كلية أن كهلا يا حلك قرنك وح وكتيرة إن كل مية ليشيشيو ويا كل مية سجاي سايستا وحنا نفيان كهلا يا هاي حنون ومضو ودوقت هاي أنا كهنو صفر قدومي كحجان كقبل كمرودي تياح حسبك معارض كوضني ولي عبد الشامع أو تلفزيون كسي بي سي جارولا لي وحاو كهاد لي مالي نمدي شلي تولا هذا الكسوية لي أفيانكا حسبيغا تلادا دالكا هيا كلمية عبد الناصر بوني أو شاقي إن حسبيغا وضني وكلا قيب سنيا هاي لبقي بود أو كلا بدا سيكو حود أي كلا رعسيني هن مشرح حمد حويني أي حسبيغا سيح دكتر عبد الرحمن محمد عبد الله عرر يسيدو كلا قدوميا حسبيغا سي حرسي علي حاج حسن وحانوس قدوميه ميرشا كساري إن أرنت سياني وحبك شرين أو حسبك وضني وميديا هاي إسلام أركان حسبك كل مية لفت جيسو ويساقو كتشرو حرقوف يكلا قيب سنان حقن إن هاس با واحد هيد عضرك كاقلا فرطا هدي لقى قباك دمير دودة اللي مقاريو واحد شموريد دي سومالي لان عن ما طوي فتيمين ايا ونوش يجي ايا واحد نسلايا هاي دادك انتي سبدين موغا واحد سلواحا ويان وينو غين كل مية إساقا معارد سوف لان iyaga inoo ogeyn in iyaga oo xukuumadda haysta ay qaarna madaxtooyada ku dabshidanayeen oo ay shaani la dul taagnaayeen qarxinayeen lalahaa reeheba la daanay reeheba lacagta ha dhiganina macnaha kulmiye isaga buuq isugu filan jiray waxaan anigu aaminsanahay amba inoo cad markaynu sababayno inta ergo ee guuldareysatay ee inagu uguba waxa inoo muuqata wali inaynu ka warwareegayno halkay boogto ahayd boogta maanta anigu saan isleeyahay aaminsanahay boogta maanta u baahan in la dhayo maaha boogta labada xisbi mucaarad iyo xukuumadda waa boog dhex taala xisbiga kulmiye oo u baahan ergooyinkii anaga nagu kala gurmanayay intaa in leeg inay ku kala gurmato xisbiga kulmiye gudihiisa oo kulmiya wax kala haysta amba ha ahaadaan dadkii la oran jiray waxbay ku heshiiyeen jeegan lagu sheegi jiray oo iyagu xoog wax ku kala haysta amba ha ahaadaan dad hanla oo baarqabiyo xisbiga kulmiye gudihiisa jooga oo si kale wax ku kala haysta waxaan anigu halkan ka cadeynayaa in xisbiga kulmiye gudihiisa lagu gurmado oo la heshiisiiyo oo wax loo soo kala qaado oo halka ay ka soo dhex baxdo ciddii mucaaradka la tartami lahayd mucaaradka meel ka hin baa la tartamaya ma musabiix cabdi amar labaad la tartamaya ma musharax kale soo wadaano nala tartamaya cidda nala tartamaysa ayaa ilaa imika xisbiga kulmiye gudihiisa ku dhex rafanaysa ilaa uu xisbiga kulmiye uu foolanayaa uu foosha uu dhalo waana waxaan qabaa khilaaf soo gabagabobayaa ma jiro xisbiga kulmiyena khilaaf gudihiisa ka jira ayuu soo rarayaa uu rarayaa heer qaran iyaguna way kala baqanayaan oo isuma cadaysanayaan laakiin su-aasha in eeda uu jeediyey afhayeenka xisbal xaakumku waxa inoo cad oo marag iyo markhaatiba leh waxa caado xisbiga kulmiye u ahayd oo loo wada taagnaa oo la wada ogaa in mar kasta khilaaf iyo isqabsi iyo qood isqardooftaa ay ku badnaan jirtay xisbiga kulmiye tiina weli kamay dhammaanin waad ogtiin maxamed xaashid dibadda loo saaray maxamed kaahin baa jooga muuse biixi baa jooga gaafaadhi baa jooga qaar kaloo qarsoon baa jooga xisbiga kulmiye oo weli waxba ku heshiin ayaa khilaafkiisii aanu weli saldhigin waxaan ummadda jamhuuriyadda soomaaliland iyo cid kastoo daneeyaala aan u soo jeedinayaa war khilaafkaasi xisbiga kulmiye gudihiisu ka qarxay xisbiga kulmiye oo la daweeyo oo la heshiisiiyo mooyaane dawada lama gaadhayo marka anagu sidaa leeyahay uma danaynaya anigu xisbiga kulmiye xisbiga mucaarid baan ahay gudoomiye gobol baan ahay waxaan keliya oon ka hadlayaa xalka qaranku wax uu ku jira in kulmiye la heshiisiiyo waayo kulmiye isagaas haystaa amba labadii beelood ee xaaraanta ku heshiiyey hays haystaan amba laba siyaasi oo xaaraan ku heshiiyey hays haystaan xisbiga kulmiye boogtu dhex taallaa waxaana nafayeenka leeyahay xanuun ummaddu wada ogtahay annaga ha nagu soo rari runtii anigoo ku hadlaya afka gobolka xisbiga marood jeex ee mucaaradka ee wadani waxaan si kal iyo laabo aan ugu hambalyeynayaa ardayda qalin jabisay waxaanan leeyahay ilaahay cilmiga aada barateen haydinka dhigo cilmi aada ku intifaacdaan adduunyo aakhiraba runtiina ardayda aan u dirayo adigaa kuu ka ahaa oo ka mid ahaa ardaydii ka qalin jabiyey waa maxamed axmed cabdilaahi maxamed xudayfi iyo cabdiraxmaan gacayro
تلفزيون سي بي اي ارجيسا.